goorey wax salaamaya gudoomiyaha gobolka Hawdal, gudoomiyaha xuyeenka, maamul xuyeenka degmada, dhammaan suudiyeyaasha laamaha kala duwan ee dawladda, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta, saxaafadda, inta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd salaan kulley anigu hadana iskeer hargabsan maantana ay tahay maantii munaasabada kulley leegana rajaynayo hadalo badan inaan halkan ka jiraado maadaama aan la bilowday xisbiga kulmiye iyo markii uu ku guuleystay doorashada dalka muddada laga joogo ilaa 7 sano sanad uu beega horeeyeen 6 sano aan joogaa kulley hadii aan dulmaro maadaama la soo shaqeeyay barsaabadii isbedele ee gobolka afartii barasaabi ugu dambeeyay ee maanta ugu dambeeyay Mustafa Cabdi Ciise Shiine kulley waxaan yar dulmir doonaa waxqabadkii xukuumadu ay ka fulisay gobolka anigoo yar dulmari doonaa waxa ugu horeyn doona lixda sano ee joogay inaan la koosado xafiiskan maanta aan joogno wasaaradda qorsheynta inay dawladdu dhistay waxa kaloo jirta xafiiska wasaaradda arrimaha bulshada waxa kaloo jirta wasaaradda deegaanka waxa kaloo jirta wasaaradda ciyaaraha waxa kaloo jirta wasaaradda maaliyadda waxa jirta xaruntii CID-da ee gobolka jeelkii boorama oo hadaba dhismihiisu socdo waxa kaloo jira gurigii martida oo isna dhismihiisu gabagabo ku dhow yahay sidaan wada ogsoonahay anigoo ka mid ah baxdii dhalinyarta iyaduna waxa si mucjiso leh loo keenay garoonkii Xaaji Daar Stadium roogii dhalinyartu ay caalamka ku daawanaysay ciyaartooyada ku ciyaarsay oo runtii anigaana kulli maadaama sport aan ku soo jiray ay ii tahay farxad iminkana anigoo xilka hayaa aan sport aan ku dhex jiray kana mid ahaa ciyaartooyada ciyaaraya abaas ka cuslaado iminkana muhiim ii tahay inaan dib ugu noqon doono saddex wadi doono halka ay meel ka sareysay sportigaba waxa kaloo jirta in gobolka la keenay markii ugu badnayd ee xukuumad ay qabsato shan ambalaas sidii sabab gobolku wuxuu ka kooban yahay lix degmo ayuu ka kooban yahay lixda degmo shan ka mid ah maanta ambalaas bii leeyahay waa shaqeeyaan oo runtii dadkeeni deegaanka ama baadiyihii ee la oran jiray hebelo gaari galka uga soo dir ay maanta ay tahay inay wasaaradda caafimaadku ay shaqeynaysaa taasina wax ka mid tahay waxqabadkii xukuumadda ayaa ka mid tahay waxa kaloo jirta in muddadaanu joognay in xukuumaddu wadadii dhibta badan inagu haysay 30 km ee boorimiyad ilaahayd inay 85% uu madaxweynaha iyo xukuumadda hoggaaminaya ay bixiyaan maantana aad arki kartaan oo qof kasta uu maray waxa iyaduna ay jirta waxqabad hadda gudoomiyaha gobolka ee cusub uu gacanta ku hayo soo nidaandiriyay wax badan ka soo qabtay maantana xilkan kaga tagayo runtii aanan rajaynayna inaan sii wada joogi doono lana sii shaqeyn doono hadda waxa gacanta ku haya oo isagu uu ku aamannan yahay oo soo dhiraandiriyay in halkan laga dhiso xaruntii dabdamiska ee gobolka wasaaradii cadaaladda ee gobolka wasaaradii hay'adda dhowrista masiibooyinka ka hortaga masiibooyinka ee naarad waxa jira public library in laga dhiso gobolka Awdal waxa kale oo yiduna jira in la sugo xayndaabkii garoonka diyaaradaha ee Aden Saaq waxa kale oo jirta wadada Jabuuti ilaa boorama dhexdeeda oo runtii gudoomiyuhu ku aamannan yahay iyo maamulka asirdaba in maanta ay xukuumadu ansixisay inay iyadu kharash ilaa 2 milyan ay bixinayso runtiina taas waxaan uga mahad celinayaa gudoomiyaha hadda jooga oo intaasoo dambo dhamay wasaaradaha dambe isagu u soo dhiraandiriyay aanan jecelahayna inuu maalmahan dambe fuli doonaan haddii Alla yiraahdo qodobka saddexaad runtii anigu maanta hadalkayga mahadnaq buu badnaan doonaa waxaan mahad celinayaa afartii gudoomiye la soo shaqeeyay Axmed Xadi Sidci Cabdu Axmed Aayar Maxamuud Cali Saleeman Ramax Mustafa Cabdi Shiino hadda jooga runtii sida wanaagsan ay aniga ahaan xogay ahaan ay qacan qabteen iyagoo tusaaya bulshada ee gobolka inay dhalinyartu ay gudan karaan waajibaadka gudoomiyaha gobolka waxaan xasuustaa in aniga xogayhii gobolka inaan ii dhiibeen mandootkoogii oo wixii ugu horeeyeen qabtay noqoto inaan horta xilka u kala wareejiyo laba xogaye degmo inaan xilka u kala wareejiyo laba isuduwe inaan xilka u kala wareejiyo laba maayar inaan qabto shayga ugu daran ee ugu dhib badan ee inaan kalfadhi golaha deegaanka xilka qaadisan qabto afarta qodob waxa ay suurta galiyay gudoomiyashii aan la soo shaqeeyay suurta galiyay aad baan aniga mahadnaqayaa qodobka afraad isaga laftigiisuna waa mahadnaq waxaan mucaad celinayaa salaadinta gobolka oo runtii markaad xogayay tahay
cidda connectionka ee gudoomiyaha gobolka iyo bulshada cidda connectionka qaybinaysa wax xogaya een waxaan mahadcelinayaa salaadinta waxaan mahadcelinayaa ilaa 500 ee caaqila gobolka jooga waxaan mahadcelinayaa culimada diinka waxaan mahadcelinayaa dhalinyarta saxaafada oo runtii aad iyo aad iyaguna aan taageero badan uga helay iyaga laftigooda mahadcelinayaa een qodobka shanaad isna waa mahadnaq waxaan u soo kala saartay runtii maadaama 6 sano joogay qof kasta wixii aad kala kulantay inaad ku sharaftay ayaa muhiim ah iyadana waxaan mahadcelinayaa dhammaan suudiyasha gobolka oo runtii aniga ahaan aan ahaa qofkii ugu daayaraa intooda badana ay aabayaashay waalidkay kala ahaayeen sidii wanaagsaneed ee ixtiraam kaleed ee sharafta lahayd een u wada shaqeynay runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa halkaa maanta waxaad iga gudeysiisiina runtii aniga ahaan waan filayo oo waayo waqti badan baan soo wada shaqeynay sidoo kale iyaduna waxaan mahadcelinayaa taliyaasha qaybka een maxkamadaha een xeer ilaalinta taliyaasha asluubta iyo militariga oo runtii iyaguna ah ee guddidii nabadgelyada gobolka oo mar walba xidhiidhuna dhex marayay sababteedana uu lahaa inuu dhex maro barasaafka uu lahaa runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qodobka lixaad iyaduna waa mahadnaq maadaama waqti badan aan kusoo sugnaa waxaan la soo shaqeeyey 6 maayar baan la soo shaqeeyey iyo maayar ku-xigeenadoodii iyo xogayaashii dowladaha hoose oo runtii iyaguna ay shaqada daily activity ee dhex maraysa iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee saddexda degme ee golayaasha deegaanka leh runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanan leeyahay runtii taasi intaas aniga waxay tahay seminar waana rajaynayaa intaa ay ka badan booshishana kale inaan isku iman doono qodobka toddobaad waxaan soo dhaweynayaa ogayaa cusub waa Mustafa aniga waa qoyskaygii waa kii igu dhowaa uu qalmaa xilkan maanta waxay tahay munaasib buu ku yahay baan lahay uu geeyaa intaan qabtay in ka badan buu qaban karaa waxaana naga dhexeeya magaca waa naga dhexeeya kulli caaqlimo ka soo dhex jirtay oo Soomaali badan baa baranaysaayo magaca waa naga dhexeeya mowlaha naga dhexeysa mag baa naga dhexeysa kaba sii darane halkii hoosaan isku naho Cumar baan wada dhahay waxaan ku xusuusinayaa qodobka sideedaad runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan xilka wareejiyo waxaanse qodobkaas sideedaad waxaan ku cadeynayaa sideesaba xilku waa meerto qof ma aha position aad waa leedahay wax adiga dhaxal kuwa ama aha bulshadu ka dhaxeeya runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aanan ilaawi doonina halkan maanta waxaan kala tagayaa qota anigoo sharciga Soomaaliland iyo dastuurkii Soomaaliland xeer ku doonaba ha noqdee maanta anigoo dhaqada ku hayo garanaya ayaan ka tagayaa waana waxa ugu wanaagsan ee qofka bilaadnigi inuu barto dalkiisa sharciyadiisa inuu barto waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha gobolka ay la jooga markaad eegto xeerka xeer number 23 qodobkiisa 14aad xilka cidda loo dhiibayo iyo cidda laga qaadayaba mas-uuliyadda waxa leh gudoomiyaha gobolka leh waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan farxad maanta ku kala tagayno isagoo gudoomiyaha gobolka iyo ee tooga isagoonan i dacweyn isagoonan igu faraxsan inaan maanta xilka wareejiyo qodob labaad baa taas oo raaco inagu waxaynu noqonay dadku waa iska beelo salaadiin cuqaal cid baa tarisa waxaan aad iyo aad idin ugu faraxsanahay kulley ma jecli inaan magac reeradan dhow magac dhabo suldaankaygi guud Cabdiraxmaan Jaadho iyo cuqaashiisii ama galdihiisii oo runtii iyaguna aanan jecleyn inaan maanta xilka wareejiyo laakiin ay tahay sunnaha dowladnimo aad iyo aad baan labada qodob ugu mahadnaqayaa qodobka ugu dambeeya ayaan ka hadlayaa waa baa ku wajahan dhammaan siyaasiyiinta gobolka oo mudanayaal waxaan si sharaf leh iga codsanaynaa maadaama aynu nahay siyaasiyiintii gobolka oo dal dalka waxa ka jira mashaariic badan baa ka jirta yeynaan ku mashquulin 5 kursi ee dhibtayna u haya ama barasaab ama taliye qeybeed ama xogaye ama maayir degmo ama xogaye dowladda hoose yeynaan ku mashquulin dadka inuu wax la qaybsano gobolkeena mashaariic aanu keenno siyaasada inaga iibsan kartana oo bulshada inuu ku qancin kartana aynu la nimaadno gabagabadii gunaanadkii anigu aad iyo aad ugu faraxsan ku qanacsan inaan maanta ku wareejiyo gacantaydii midig Mustafa Cabdi Axmed inaan ku wareejiyo xilka maanta oo uu soo gartay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu aanan garowsanahayna xilku inuu yahay meerto magacaabista iyo xilka qaadisna ay tahay sunnada dowladnimo
waxaan ku soo dhaweynayaa oo u ballan qaadayaa Mustafa inaan gacan qaban doono hota anigu waxaan marxuun dhintay baan bedelay baheyd runtii way igu adkaatay sanadkii goor soo dhanba inaan wax fahmo laakiin maanta aniga diyaar u ah waxaan u ballan qaadayaa wax walba inaan anigu aan tusaaleyn doono aan hormarin doono.